haweenka soomaaliyeed sidaad og tahay 150 iyo ka badan ayay bulshada ka yihiin. Bulshadaas intaas la'eg oo ah bulshada barkeeda muwaadiniin soomaaliyeed miiska ma fadhin oo loogu hadlayay masiirka dalka iyo doorashooyinka dalka. Idinka ayaa nagu matalayay, waanu ku qanacsanay inaana matashaan, laakiin waxaan rabnaa kominikeega beri soo baxayo weli waqti ayaan haysanaa. Waxaan inaan caawa ku aragno u dadajinayn waxay ahayd kominikeega beri soo baxayo in caawa lanaga fiiriyo qodobka ka hadlaya teeri beresantiga inuu ahaado qodob adag, uusan noqon qodobadii hore loo qori jiray oo ahaa hala tixgeliyo. Anaga tixgelin bes uma baahnin, muwaadiniin xaqle ayaan nahay. Waxaan rabnaa qodob adkeynayo teeri beresantigiina inuu ku qornado kominikeega. Waxaan kaa codsanaynaa caawa inaad naga doonto kareysid af soomaaliga uu ku qoran yahay. Taas waa number one. Number two, waxaan rabnaa madaxweyne doorashooyinka ayaa loo dareeray, dalkii doorasho ayuu aaday, annagana teeri beresantigi ayaan rabnaa. 30% baarlamaanka labada gole, 329 waxay ka yihiin 91 xildhibaan. Hadda waxaan haysanaa 80 xildhibaan, waxa ay naga maqan 11 xildhibaan. South West ama Koonfur Galbeed way keeneen intii laga rabay, walow guud ahaan markii la tiriyo labo kursi ay ku maqan tahay, kuwaasoo ku maqan qabaa'ilada labada kursi ama halka kursi haysto. Waxaan rabnaa in markii ugu horreysay Koonfur Galbeed 77 xildhibaan oo taalo in laga xaqiijiyo 30% inay soo saarto. Kadib waxaan kaa rabnaa sidii hore loo sheegay deegaanka Koonfur Galbeed dadkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo dhaqankiisa gabdhaha waxba uma diidi jirin, siyaasadu ay ku soo dhaweyn jireen, adigana sidaas si la'eg ayaad samaysay intii hadda aad joogtay. Waxaana tusaale inoogu filan degmooyinkii konsolka loo dhisay, baarlamaankii Koonfur Galbeed oo inta aad joogtay la dhisay. Waxaan rabnaa madaxweyne inaad gabdhaha Soomaaliyeed kala shaqayso dhammaan gobollada dalka in teeri beresantiga laga hirgeliyo. Qabaa'ilada aan keenin waynoo liisgareysan yihiin, waan haysanaa. Dhowr qabiil aan keenin ayaa jiro, waynoo liisgareysan yihiin. Qabaa'iladii hore u keenay inay mar kale haddana ay keenaan. Gabdhaha markii ugu horreysa ayaa jaansi la siiyey, 4 sano ayay ahayd. Waxaan istaahilnaa in jaansis kale lala siiyo. Weliba 4 sano oo lasoo dhaafay keliya baarlamaanka ayaan haysanay, hoggaanka baarlamaanku maan jirin, meel aan ka haysanay dalka oo hoggaan sare ama lahayn. Sanadkan mas-uuliyaddaas inaana la qaadin ayaan rabnaa, oo oday naga noqotid, dhammaan dowlad goboleedada loobinkooda la gashid, nagala hadashid, kuraas la noo xiro. Gabdhaha in kuraas loo xiro ayaa very important ah, ama lasoo horumariyo kursiga gabadha. Qabaa'ilkii 3 kursi leh in la dhaho kursiga gabadha kooxa ku tartamo, ama in hal kursi la ilaamiyo oo la dhaho kursi ibil ayaa ah kursiga qoobta dumarka. Haddii saas la sameynin, kalsooni badan ma qabno. Madaxweyne, intaasoo dhan ayaan kaa codsanaynaa. Waxaa ku dheer sanadkan wasaaraddii haweenka iyo xuquuqda insaanka xisaabtaadii ayay soo aaday, maadaama soomaalida ay xisaab wax ku kala qaadato wasaaraddiina adiga ku soo aaday. Waxaa lagaa rabaa in sanadkan wasaaraddii iyo adigoo ah madaxweyne ummadda soomaaliyeed u dhexeeyo, oo dhammaan gabdhahana ay aaminsan yihiin inaad garab siin doontid, inaad garab nagu siisid 91 xildhibaan aan helno insha allah. Madaxweyne, annaga intaas kama hari doono. Dhammaan goboladii ayaan u soconaa, gobol gobol ayaan u tegi doonaa oo u soo korjeektooyn doonaa doorashooyinka. Dhammaan gabdhahan waa voluntary. Aad haweenkan aad u jeedid meeshaa in lasoo galo, accesskeeda aad bay u adag tahay. Gabdhaha xildhibaanada keliya ayaa soo geli karo, iyadoo accesskeeda baabuur la'aan iyo duruuf badan iska jirto ayay hadda dikaali fadhiyaan. Taas waxay ku caddaynaa siday ugu go'an tahay. Lama kala hari doono. Dhammaan goboladii ayaan u soconaa. Gobolkii aan culays ka dareenana diyaaradaan kareysanaynaa, waan kuwada degaynaa dhammaanteen oo dhammaystiran, ilaa waxayna aan ka helnana lama kala tagaayo, waa la isku fadhin doonaa. Adigana waxaan kaa rabnaa garab nagu siisid. Aad ayaad u mahadsan tahay shaqada aad wadid, waan kugu bogaadinaynaa, waan kugu mahadcelinaynaa runtii sidaad qaranka u badbaadiseen. Mar kale naga xaqiiji caawa kominikeega intuusan beri soo bixin. Luqadu ugu qoran yahay teeri beresantiga
intaas ayay naga egtay, waa ku mahadsantay dhegeysigaaga iyo waqtiga aad na siisay, iyo weliba inaan noo ogolaatay inaan waqtigeena aan qaadano. Aad ayaad u mahadsantay, adoo howlo badan ku jira oo aan ognahay.